waxaa isa soo taraya cabashada iyo sidoo kale bannaanbaxyo ka dhanaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyadoona lagu eedeynayo in uu isdabamarin iyo musuqmaasuq sameeyey. Waxaa jiray bannaanbaxyo ka dhacay qaybo ka mid a gudaha dalka. Bannaanbixii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanka Bacadweyne oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadu bannaanbaxay soo abaabuleen ay halkaasi kaga jeediyeen hadallo kulul, iyagoona eedeyn u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxyaabaha sida gaarka ay u eedeynayeen ayaa qayb ka ahaa in uu ka shaqeynayo sidii kursigiisa uu ku sii haysan lahaa, isla markaasna dad danan gaara uu ka leeyahay uu doonayaan in uu ku matalaan galmudug, sida ay hadalka u dhigeen. Jaga soo jireen oo masiir ah oo weligeed annagu aan lahaa jirnay ayuu farageli ayana ku hayaao ma taqaanaa wuxuu meeshii ay ka imaan jirtay ama dhaqankii hiddaha dhaqankii oo ma taqaanaa wadaninimada annagu aan ku dooran jirnay iyo qaanuunka u raaci jirnay waxaan ahay oo ma taqaanaa ku dhafo ka dhaqaaqo hooyada ninkaas waxaan rabnaa dowladda federaalka inay ninkaas naga qabato qaabdarada uu nagu hayo iyo ma taqaanaa walaalaha kala fogeynta uu ku hayo howlaha uu ku dhex jiro waxaan uga cabanaynaa dowladda federaalka. Waxaan ka cabanaynaa ninkaas layiraahdo Maxamed Cabdalle Cawad, ninkaas kale maamul layiraahdo wax qayb layiraahdo ilaahay inta u fiicamisa inta uu abuuray diinta islaamka iyo nafta bini aadamka u qiimo badan nafta bini aadamka hadday go-do xataas uguma nimaa kastoo soo faragelisa qaybaha Qubays waan ayaga ka mid ahayn. Waxaan uga cabanaynaa dowladdeena cid kasta oo beel ah oo qabiil ah oo meel degan waxay leedahay odayaal iyagu ay ka dambeeyaan oo boqorro iyo salaadiin u ah. Sidaas darteed meesha Qubays waxay leedahay salaadiin soo jiray ah oo boqolaal sano soo jiray, markaana uu kursigeeda joogo Sultan Xuseen Maxamuud Aadan. Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyne oo qadka telefoonka igu waramay Axmed Daahir Macalin Cabdullaahi ayaa waxa uu si gaar ah ugu eedeeyey mudane Mahad Cabdalle Cawad in uu iska horkeen ka dhex wado gudaha beesha uu ka soo jeedo. Ugu horreyn ayaan weydiiyey waxa uu salka ku hayay bannaanbixii ka dhacay deegaanka Bacadweyne oo dhaca koonfurta gobolka Muduga. Waa mahadsan tahay walaale, wuxuu ku salka ku hayay laba qodob, labadaas qodob oo ah midna waxa weeye rusaasan yahay guddoomiyaha ku-xigeenka labaad mudane Mahad Cabdalle Cawad, cabasho aan u muujinayno oo ah arrimo masiiriya oo ka dhexeeya beesha Qubays ka dhexeeya oo uu faraha la galay, baan waxaan usoo jeedinaynay in uu faraha kala baxo isagoo weliba tixgelinaya beesha Qubays, isagoo tixgelinaya waxa ka dhexeeya arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka hadda ka socda galmudug dhuusamareed, arrimahaas inuu faraha kala baxo. Annaga wuxuu noo yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka ah, sure waxbaa ka dhacaya, laakiin wax qaybtoodu way kala hartaa. Qaybta Qubays cid u talisa oo Qubays dhexdiisa aan ahayn ma jirto. Marka wuxuu ku saabsanaa waxaan ka codsanaynay qaybtaas faragelinta ah inuu faraha kala baxo mudane Mahad Cabdalle Cawad, isagoo aan tixgelinayno in uu yahay nin guddoomiye ah oo ah nin xildhibaan ah. Aan ku tixgelinayno midnimadaas ahayd, midna waxay ahayd inaan soo jeedinayno dhaqanka inuu yahay dhaqanku wax aan gorgorta laga geli karin oo dadka dhan wada og yahay, oo dadka markii la yidhaahdo dhaqamiir kasta meesha uu degan yahay ay yaqaaniin dadka dhaqanka soo ahaan jiray oo ah Xuseen Maxamed Sultan Xuseen Maxamed Aadan. Intaas labaas qodob aan ka hadlay, wuxuu yahay siyaasiyiintu waxay ilaashadaan xeel iyagu ay rabaan oo awalba lagu keenay boob bay ilaashadaan. Waxay ka midaysan yihiin in ay dadka awal la dulmiyey oo dulmi lagu sameeyey inay dulmigii sii xoojiyaan oo kuraasta ninba ninka kale la ilaaliyo oo hadda galmudug
sida ay weyna ee boob awal lagu dhisay markii hore afartii sano hadda la soo dhaafay boob bay ku joogeen dadka dhabaanadaana sababtaas iska lahaa haddana sidii oo kale la rabaa xaraamtii awal lagu abuuray haddana in lagu dhiso haddana la rabaa waxaan leenahay marka faraha kale awal waa la yidhi hal beer miri xalaal ma dhasho markii hore xaraana ay ku tageen ayagu meesha ay joogaane ummadda dhibka ka daayeen oo ummadda walaalaha ay isku direen oo faraha kale baxeen wax ka dhaxay quweys محمد عبد القادر زلفا قلبك تي في